Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Gudoomiyaha Gobolka Bay iyo Geeka Kormeri Afla Isbitaalista Hospital ee magaalada Baydhabo yoona midmadii aan booqdeen qolalka isbitaalka wali bana saas oo kale hindhindheena adeegyada subyo isbitaalka boqoshada kulad wali bana si wada jire iyo la hadalna warbaahinta Dr. Umar Bile oo hore u san ka shaqeeyay xarumo shirkadeysan oo sukumiday isbitaalka weyn ee gobolka Bay iyo faafayn sukusi adeegyada subyo isbitaalkaasi maashan ahtaagna waxa isbitaalka mid qana in oo aflah specialist hospital way oo kan dowladda kan weyn oo shacabka la shaqeeyo asa markaasna barayad ahaan aan u shaqeyno way xagana as caawin way marka maxaa la isaakan service kasta mid qana oo looga baahan yahay xamar waa daboolna wax kasta looga baahan yahay xamar maxaa kale u sii dheer dad badan waa ku toobara oo in dadku u haraan ah taasna waa sameeyna marka maxaa la in waa maashintiin boqolkiiba boqol maxaa la in soo dhawaada gudoomiyaha gobolka Bay Ali Wardheer Cabdiraxmaan Dooyo wuxuu sheegay inta kor markuu sukumiday koyanka kuur galeen xaaladda usku holgal hospitalka specialist hospitala ee kormeerka koynaygeeka an oo ila jira in wasiirka caafimaadka siisi baraga u haytan isbitaalka oo aflah ee tiyaal beed baydhow ee marka wasiirka may kormeeray isbitaale oo noo toy gaarka dhindhi in caafimaadka duurkii ku dhiilo haya madilla ku tab ee isbitaalka oo noo toy public ee isbitaalka wing baydhow UMC ee jeeda kala sidoo kale beddelka isbitaalka ee private ee kala oo private sector ka fangaray oo yoona door ku qaaday caafimaadka marka wasiirka ee doogu muhiimadiisa sheegay dhawaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaag Cali Subaga yaa dhin jeey sheegay intii garab taaganaada doonan isla markaasina galmooyin ku jeesi doonan adeegyada subyo isbitaalka mayba kumidaya antii oo isbitaale oo sida khaaska leeyahay bareeba hospitaliska selenta ay fadi oo wali ma daaso ta service ayo suubiyayna aan kormeerna walaa ay ku dhumagna oo aan aragna maanaha maybo ma yeeli socday team wasaaradda kumide oo technical team gii wasaaradda shaqeeyay kormeerkan ma in iska jiraa shaqadii hor dhaan dareerti tayadii aan tuu fiirina aad wali ku dhumagna oo aan aragna walaa ay oo maanaha maybo dhirigelin ee oo silka tayay fadi isbitaalku adeeggu si dhiibahay runtii ma yeedna dhirigeliyana antii oo maanaha maybo eedna sil qaamo caafimaad hoolis eed aan badanta maybo dawladda shaleediye maanaha makaabar garay korto maylin baahanya private hospitals oo tayo leh oo dhakhaatiir quality leh oo antii xamar ee wadanka la referral link dirfadi may ka dhirigeliyana maanaha runtii dadka isbitaalku masuubi eed eed aan ma tijin walbadana daboolahay culaysi badan oo macnaha qaybto oo isbitaalka oo bulshada oo dawladda leeto culays qaado korna ayo daboolahay jira aan ma hadnagaana meenka.